dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay sixir bararka ka jira magaalada Burco iyagoo sheegay inaanay waxba iska bedelin sarifka lacagaha waxaana Xuseen in macaashadii ay cirka isku shareertay iyadoo abaar xumi ay ka jirto dalka dalka iyo ummada iyo danyarta iyo cid walba saameysay laba qolo ayaa waaba number 1 sariflayaasha waaba intay dadka 700 oo dawladdu isaga jirtaa ay kaga qaataan ayay masaakiinta 806 ka siinaya oo aan anigu soo taagnaayo 806 siinaya miskiinada yarayd ee yaanyada suuqa la fadhiiday sariflihii baa suu doona yeelaya dawladdu ee bay ku leedahay waxa ay ku leedahay $100 ee dadka masaakiinta ayay 700 u jaraysa bangiyada lacag kama keenin dollar suuqa ma soo gelin in macaashadii kale iyo wixii kale ummadu ay cunayeen dawladdu ma jaangoyn waxaana ugu wacan meesha qoola kaliyeed laga miisay marka waxaanu dawladda ka codsanaynaa inta leedihiin $100 inta 700 ka dhiga war ummada in la xariiseed ku eega nimankan dawladda oo waaweyn ee dollarka wax ku casuuraya inay ka daayaan oo laantooda qaataan xoolihii way istaageen dadkii shacabka ahaa ee halkan ku noolaa sixir barar $100 iyo $100 ee meelaha dibadaha looga soo dirayay waxba waa u goyn weyday sixir bararkii $900 buu ku dhowdhow yahay qiimihii dawladdu u jartay daraasaddu waa diiday inay ku dhaqanto dawladduna awooddeedii garan mayno meeshay marisay waxaanu leenahay haddaanu shacabka reer Burco nahay sixir bararkaasi dhib buu nagu hayaa ummaddii danyar tahay dhib buu ku hayaa dadkii waxba iibsan kari waa ee dawladdu hadday iyada awood u lahayd waxa ka qabato sixir bararka ha ka qabato wax yaa aad iyo aad buu dhib noogu hayaa ummaddii biyo dhaamis bay ku jirtaa gaajo iyo haraad baa jira iyo abaaro dayaan sixir bararkuna wuxuu noqday aafo dheeraada buu ku noqday waa abaarta noo dheeraada xukuumaddu ha u soo jeesato ummadda oo dadkii wixii raasay dollarka ahaa ay iyadu ku takrifalayso ha ka dayso dawladda wada xukuumadda wada maaliyadda wasiirka maaliyadda wada waanu cambaaraynaa waa ka soo horjeednaa waxa bara iyada u aabaa dawladdu dadka masaakiinta waxaa loogu wareegayaa maxay hayaan waa in laantu shaqaysa laanti bay saad ka dhigeen oo iyagu inta ku shubareen dollarku bedelanaya hadhowto waxaan aaminsanahay inay dawladdu middhaa ilduuftay oo aanay aasiibin laakiin waxaan isleeyahay haddii si togan oo tilmaamo looga fakaro sixir bararka wax waa laga qaban karaa dawlad kaliya waxba kama qaban karta haddii shicib iyo dawladba gamcaan la isqabsado oo waddanka loo soo jeesto oo dawladdu iyo madaxweynuhu ay dhisaan institutionkii maamul ee xakamayn lahaa sixir bararka dhankooda guddoomiyaha sariflayaasha Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay sababta uu dhaqangeli waayey sharciga ay dawladdu ka soo saartay sarifka lacagaha sartifi oo bulshada aada ugu adeega daafaca caalamka dhan ka adeega iyo mahad cali goodiro karti iyo aqoonba isku darsaday oo tv-gan si dardar le gobolka uga shaqeeya saaka waxaan ka hadlayaa qiimaha sarifka dollarka oo ka faa'iidaystay sarifle iyo shaqadan u hayo annagoo haddana sarifle lahay gobolka tugdheer ilaa 200 sarifle ayaa jooga ku sugan 200 sarifle waxay iibiyaan subaxii ilaa 1000 oo doolar meelaha siibiya salaad doora ayaa nin qaadulal ee afka u soo dhiganaya toomba dheer u soo gashanaya qiimo allaale qiimuhu doonayo ee uu ku helayo dollarka ayuu siisanaya bulshadii wadana galinka dambe iyo galinka horeba dollar doonaysa ayaa ku imanaysa bagaashla ninka haysta lacagta soo baxday wuxuu doonayaa habeenka inaanu ku dhicin lacagteenii soomaalilandu waxay noqotay lacag aynaan lahayn dollarkiina wuxuu noqday lacag aynu leenay waa aynu jeenlay dayara waxaa leeyahay horta lacagtiina dukaamiya sixir bararka dadweynuhu gacantooda ku sitaan gacantooda shacabiga waxaan leeyahay idinku ha ka qayb qaadanla sixir bararka lacagtiina aamina meeridiina ku kaydsada mahad cali goodir star tv burco